وعنا أكثر داود يا وردك دقه وان وان لقيت نحوي ذا مدحوينها جمهورية فضل حسن شيخ محمود يوم مدحوينها بوتلان سعيد عبد الله دنيا أي فشل كسو إدلاذي سيدا أي شيء غير مدحويني شي الشيء هراء ذلك محمد عبد الله فرماجة يوم مدحوينه دولة ديكم الجار كهيد جمهورية فضل شيخ شريف شيخ أحمد والصحافة أي سوى ذا جرة سارين فرماجة يوم شيخ شريف أي لغشة جي إن دنا عم دا وكبر بري وان وان اي كده وذين بوت لاني فيلا سوماليا والصحافة ذاتك حض اي صوص هارين مدحوين فرماجو يا شيخ احمد ايانا او ديقنا. war-saxaafadeeda kadib wada hadallo dhinaca telefoonka ah oo aannu si gooni gooni ah ula yeelanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi deni ayaanu ku guulaysanay in labada dhinac ay naga aqbalaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasiga ah ee jira laysuguna yimaado gogol si arintan bilowga ah fursad loo siiyo waxaan isla meel dhignay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya in uu hakaedgeliyo galka la xiriira wax kabedelka dastuurka muddo laba isbuuc ah hase yeeshee waxaa muuqata kaalintii odaynimo ee aanu isu xilqaanay in ay midho dhali weyday kadib markii aanu dhanka madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud wax jawaab celin ah ka weynay uuna mar kale ku dhaqaaqay jabiinta qodobkii shardiga uu ahaa in wada hadalladu ay bilowdaan warka kasoo baxay sheekh shariif iyo madaxweyne farmaajo oo dhexdhexaadin ka dhex waday villa soomaaliya iyo puntland ayaa lagu yiri isagoo sii socda dalkeennu wuxuu haatan taagan yahay isgoys adag oo ay khatar ku jirto midnimadeena dhuleed iyo madax banaanideena waddada keliya ee loogu gudbi karana u yahay in lagu wajaho wadatashi isqancin iyo isu tanaasul waanmuqata inmadaxeyn waxaanau muuqata in madaxweynuhu uu ka leexday wixii lagu ballamay taas oo keeni karta in uu dalka galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf horleh ayaa lagu yiri bayaanka amaba war-saxaafadeedka ka soo baxay farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed waxaan si wada jir ah ugu mahad celena madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni soo dhaweynta iyo ajeibista gogusha dhexdhexaadinta waxaan cid walba oo danayneysa arrimaha siyaasada ee soomaaliya aan u cadayneynaa in wixii kala fogaansho iyo kala tag ah uu mas-uuliyadeeda qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa lagu soo gabagebayey warsaxaafadeedka kasoo baxay sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo arintan ayaa kusoo aasa iyadoo maalintii shalayta ahayda horgeyay baarlamaanka soomaaliya wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gaar ahaan cutubada koobaad ilaa iyo cutubka afaraad oo ay si adag u diidan yihiin xubnaha mucaaradka ku ah dowladda iyo sidoo kale qaar kamid ah maamul goboleedyada dalka oo ay hormuud u tahay maamulka puntland wararkan daawadee waxaa kasoo korra wararkeena iyo barnaamijhyadeena dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa hadii uu eebaraali ka noqdo